saakay waxaan rabaa inaan soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo corona virus positive ah laga helay muwaadin soomaaliyeed oo waddanka yimid. Muwaadankaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka, aysan ka muuqanin, waa alxamdulillah. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuusan kusoo bixin. Marka muwaadanka dibadduu ka yimid waa dadka lahaayo oo karantiilka ku jira. Waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. Waxaa lahayn doonaa intii analis kale oo 2 iyo 3 laga xaqiijinayo. Waa caafimaad qabaa, wax calaamada ah kama muuqdaan. Xaalado badan oo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin. Waxaan rabaa bulshada inaan uga faa'iidaysto maanta wacyigelin ku saabsan cudurka, sida looga hortago, loo xakameeyo. Saa la socotaan waddankeenna xaaladda caafimaad waa iska liidata, waa waddan soo koraya, dhibaato badan ay haysata. Waxyaalaha aan ku dadaali karno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa waa inaan cudurkaas ka hortagno. Sidaad la socotaan, diyaaradihii waa la celiyey, inta dhimanna waa lagu daba jiraa in la celiyo, oo safaradii iyo socodkii waa la hakiyey. Waxaa kaloo la hakiyey goobihii shaqada oo 2 sitimaan ayaa la fasaxay. Waxaa kaloo la hakiyey oo la fasaxay ardadii dugsiyada dhiganaysa ee jaamacadaha. Muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa, waa la karantiilayaa, ilaa iyo 4-10 beri ayaa la haynaya. Waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo. Haddii cudurka uu qabana aana lagu daynin bulshada, oo intii ka badnay uusan cudurkii qaadsiinin, waa taxadar. Muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan, aynala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jirin. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacado, ha ahaadaan xaflado, totally in la joojiyo. Aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dadka badan 15 qofood. In la kala dheeraado oo ma aragti aan gacmaha la iska salaamin, in aanan la ishagreynin oo aan la ishaanyoonin. Cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qeybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. Wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan sameyno, qof walbo annaga naga mid ah uu samayn karo waaye. Waa idin baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa in la dulqaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo. Safarna la aadin, meelaha waaweyn la isugu imaanin, ardada guryaha lagu haayo. Haddii ardayga iskuulka iyo dugsiga laga celiyey uu guriga joogo, laakiin bannaanka markuu u baxo ilmo kaloo badan uu la cayaaraayo, wax weyn ma aanan sameynin. Still weli waxa waa ilmihii contacti leeyihin waa kulmaaya. Calaamadaha qofkii isku arko waxaa jira 10 line oo magaaladan laga fuliyey, gobolladana laga wada fuliyey qaarkood, gobol kastana laga fulin doono. Waxay soo wacan karaan nambaradaas, waxaa loo sheegi karaa waxa uu sameynayo. Qofkii iska dareema calaamadaha inuu wacdo taleefanka, la hago, qofkii xanuunka loo tago la fiiriyo. Haddii calaamadihii uu qofka leeyahayna in la xakameeyo, la ogaado qofkaas ilaa iyo intii uu ka caafimaad qaba. Waa ku celinayaa mar walba. Soomaaliya walaalayaal, waxaan idin leenahay, ha la yareeyo salaanta, meelaha cariiriga ayaan la isugu tegin. Gacmaha, waxyaalaha ugu fudud oo lagu qaado waa gacmaha. Adoo taabtay qof cudurkii qaba meeshuu taabtay, gacmaha ugu yaraan 20 second in saabuun iyo wixii looga hortagaya jeermiska lagu dilo, in lagu dhaqdo, in la yareeyo socodka, in qof walba gurigiisa uu isku xakameeyo si asagana u badbaado, qofkii kaleeto oo bulshada kalena uusan u gudbin. Cudurka waa cudur, hadduu hal qof qabo qaadsiin kara ugu yaraan 10 qof oo guriga joogto. Waa wax waajibna wada saaran culimo, civil society, takhaatiir, qof allaale, qof kastoo Soomaali waajib ka saaran yahay inuu xakameeyo, uu ka hortago cudurka. In la kala dheeraado, inaan salaanta lase salaamin, in nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha aad loo dhaqo, qofka nadaafadda jirka iyo nadaafadda guriga iyo meelaha wasakhda biyaha leh uu iska hagaajiyo, in guriga la joogo. Waxyaalaha waa waxyaalaha aad loogu xakameyn karo.
waxaad arkaysaan wadamo waaweyn oo naga dhaqaalo badan oo naga qalab badan oo caafimaadkooda naga horumarsan yahay in meydadkooda maalin walba qaarkood 700 ilaa 800 ay dhimanayaan. waxa ugu horeeya waxa waaye waxay dadka iska indhatireen calaamadihii iyo sida lagu xakameyn karo oo ay ka kow tahay inaan la isdhex gelin in la kala dhowrsanaado ayaysan dadkaas aysan raacin. fadlan ha la raaco wasaaradda caafimaadka tilmaamaha ay bixinayso waxyaalaha la sameynayo, dhaqaatiirta ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo si dhow ula shaqeyso culimada diinka in la yareeyo bixitaanka aan la bixin haddaysan muhiim ahayn, laakiin loo baxa kaliya waqti yaroo uu qofka soo adeeganayo. in goobaha la isugu tagaayo la joojiyo, in ardada guriga lagu haayo oo la kala dhowrsanaado. waa mahadsantiin, waxaan rajaynayaa Ilaahay cudurka inuu naga qabto, labada qof oo laga helayna ay ka yacni uusan ku soo bixin ay ka badbaadaan. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. saakay waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo corona virus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka yimid. muwaadankaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positif. muwaadankaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka, aysan ka muuqanin, waa alxamdulillaah. ilaahay waxaan ka rajaynaa inuusan kusoo bixin. marka muwaadanka dibadduu ka yimid waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. waxaa lahayn doonaa intii analis kale oo 2-3 laga xaqiijinayo. waa caafimaad qabaa, wax calaamada kama muuqdaan. xaalado badan oo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. waxaa ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin. waxaan rabaa bulshada inaan uga faa'iidaysto maanta wacyigelin ku saabsan cudurka, sida looga hortago, loo xakameeyo. saa la socotaan waddankeenna xaaladda caafimaad waa iska liidata, waa waddan soo koraya, dhibaato badan ay haysata. waxyaalaha aan ku dadaali karno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa waa inaan cudurkaas ka hortagno. sidaad la socotaan diyaaradihii waa la celiyey, inta dhimanna waa lagu daba jiraa in la celiyo, oo safaradii iyo socodkii waa la hakiyey. waxaa kaloo la hakiyey goobihii shaqada oo 2 sitimaan ayaa la fasaxay. waxaa kaloo la hakiyey oo la fasaxay ardadii dugsiyada dhiganaysa ee jaamacadaha. muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa, waa la karantiilayaa ilaa ay 4-10 beri ayaa la haynayaa. waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo. haddii cudurka uu qabana aana lagu daynin bulshada oo intii ka badnay uusan yacni uusan cudurkii qaadsiinin, waa taxadar. muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan, aynala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jirin. waxaan rabaa inaan u sheego bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacado, ha ahaadaan xaflado, totally in la joojiyo. aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 qofood. in la kala dheeraado oo ma aragti aan gacmaha la iska salaamin, in aanan la ishagareynin oo aan la isu haanyoonin. cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qaybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. wacyigelinta waxaan wada awoodna inaan sameyno, qof walbo annaga naga mid ah uu samayn karo waaye. waa idin baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa in la dulqaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo, safarna la aadin, meelaha waaweyn la isugu imaanin, ardada guryaha lagu haayo. haddii ardayga iskuulka iyo dugsiga laga celiyey uu guriga joogo, laakiin bannaanka markuu u baxo ilmo kaloo badan uu la cayaaraayo, wax weyn ma aanan samaynin. still weli waxa waa ilmihii contact leeyna waa kulmaya. calaamadaha qofkii isku arko waxaa jira 10 line oo magaaladan laga fuliyey, gobolladana laga wada fuliyey qaarkood, gobol kastana laga fulin doono. waxay soo wacan karaan nambaradaas, waxaa loo sheegi karaa waxa uu sameynayo. qofkii iska dareema calaamadaha inuu wacdo taleefanka, la hago, qofkii xanuunka loo tago la fiiriyo, haddii calaamadihii uu qofka leeyahayna in la xakameeyo, la ogaado qofkaas ilaa iyo intii uu ka caafimaad qaba. waa ku celinayaa mar walba. soomaaliyeey walaalayaal, waxaan idin leenahay, ha la yareeyo salaanta,
meelaha ciriiriga ayaan la isugu tagin. Gacmaha waxyaalaha ugu fudud oo lagu qaado waa gacmaha adoo taabtay qof cudurkii qaba meeshuu taabtay. Gacmaha ugu yaraan 20 second in saabuun iyo wixii looga hortagaa jeermiska lagu dilo, in lagu dhaqdo, in la yareeyo socodka, in qof walba gurigiisa uu isku xakameeyo si asagana u badbaado, qofkii kaleeto oo bulshada kalena uusan u gudbin. Cudurka waa cudur hadduu hal qof qabo qaadsiin kara ugu yaraan 10 qof oo guriga joogto. Waa wax waajibna wada saaran culimo, civil society, takhaatiir, qof allaale, qof kastoo Soomaali waajib ka saaran yahay inuu xakameeyo uu ka hortago cudurka. In la kala dheeraado, inaan salaanta lase salaamin, in nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha aad loo dhaqo qofka, nadaafadda jirka iyo nadaafadda guriga iyo meelaha wasakhda biyahana uu iska hagaajiyo, in guriga la joogo. Waxyaalaha waa waxyaalaha aad loogu xakameyn karo. Waxaad arkaysaan wadamo waaweyn oo naga dhaqaalo badan, oo naga qalab badan, oo caafimaadkooda naga horumarsan yahay, in meydadkoodii maalin walba qaarkood 700 ilaa 800 ay dhimanayaan. Waxa ugu horeeya waxa waaye, waxay dadka iska indhatireen calaamadihii iyo sida lagu xakameyn karo oo ay ka kow tahay inaan la isdhexgelin, in la kala dhowrsanaado, ayaysan dadkaas aysan raacin. Fadlan ha la raaco wasaaradda caafimaadka tilmaamaha ay bixinayso, waxyaalaha la sameynayo, takhaatiirta ururka takhaatiirta Soomaaliyeed oo si dhow ula shaqeyso culimada diinka, in la yareeyo bixitaanka aan la bixin haddaysan muhiim ahayn, laakiin loo baxo kaliya waqti yaroo uu qofka soo adeeganayo, in goobaha la isugu tagaayo la joojiyo, in ardada guriga lagu haayo oo la kala dhowrsanaado. Waa mahadsantiin, waxaan rajaynayaa Ilaahay cudurka inuu naga qabto, labada qof oo laga helayna ay ka yacni uusan ku soo bixin oo ka badbaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.